gudoomiyaha golaha wakiiladu aad iyo aad buu u degdegay maalintii dhaweyd ee uu golaha hor fadhiistay isagoo 29 mudan joogaan. Waa dastuur jabin, waa xeer jabin, garan maayo halku uga wareegi doono. Xilliban Xirsi Cabdillaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaa Khaliif Axmed ku eedeeyay inuu ku kacay sharci jabin kadib markii gudoomiyuhu uu shir gudoomiye kal fadhi aanay fadhiyin sida uu hadalka u dhigay kooramkii golahaasi uu ku furmi lahaa. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waa niman aad ixtiraam badan ugu hayo, waa niman ogahay inuu la xajeclo badan ka leeyahay golaha, laakiin aad iyo aad buu u degdegay maalintii dhaweyd ee uu golaha hor fadhiistay isagoo 29 mudan joogaan. Waa dastuur jabin, waa xeer jabin, garan maayo halku uga wareegi doono. Waxaan rajaynayaa inuu taa ka jawaabo, waxaan rajaynayaa inuu dadka ka siiyo xaal, waxaan rajaynayaa inuu ku eekaado waxa loo igbaday. Gudoomiyuhu nama dheera waxba aan ahayn inuu na hoggaamiyo, isna waa xildhibaan qaran oo gudoomiye ah, anaguna xildhibaano qaran baan nahay. Dhammaanteena waxaa la noo doortay inaanu dastuurka dalka iyo xeerarkiisa ilaalino. Qofnaba laga yeeli maayo, qofna kama sarreeyo xeerka iyo dastuurka dalka, gudoomiyuhuna kama sarreeyo, madaxweynuhuna kama sarreeyo. Dhinaca kale, xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi waxa uu eedeeyay kala duwan u jeediyay sharci yaqaanada golahaasi oo uu ku eedeeyay inaanay dhex u ahayn xildhibaanada. Haddii aan uga gudbo taladii maalintii dhaweyd ay ka bixiyeen golaha, iyadoo marka horeba aanay ahaynba inay talo ka bixiyo qof sharciga yaqaanaa gole ku furmay si bilaa sharciya. Golaha ay 29 xildhibaan ay fadhiyaan, halka uu dastuurka qaranku si toos ah u sheegayo inay 24 xildhibaan fadhiistaan, nin sharciga yaqaanaa inuu talo ka bixiyo may ahayn. Laakiin taladii way ka bixiyeen la taliyayaasha sharcigu, taladoodii hal qodob oo ka mid ah ayaan ugu talagalay halkan inaan ka akhriyo, bal inay iyagu saxan yihiin oo dee iyaga sharciga yaqaano digrigii looga haysta. Bal hadda aynu isla eegno, waxaan u dayn doonaa markaa shacabka iyo dadka kale sharciga yaqaana inay taladoodaasi sax yihiin. Kale taladii ay maalintii dhaweyd ay ka bixiyeen golaha, halkani waa taladoodii rasmiga ahayd, waxay ku faafsan tahay beijka golaha, kolley saxaafadana waa loo qaybiyey. Hal qodob oo taladoodii ka mid a oo qodobkii labaada ayaan sidiisa u akhrii doonaa, bal waxaan isleegi doonaa markaa ma sax baa qodobkaasi mise sax ma aha. Qodobka labaad ee ay la taliyayaasha sharcigu qoreen waxa uu leeyahay, madaxweynuhu xeerka wuxuu saxeexay buu leeyahay 20-kii bishii 7-aad. Halkaa u fiirso, madaxweynuhu xeerka wuxuu saxeexay 20-kii bishii 7-aad 2022, taasi oo ku beegan 7 maalmood kadib ansixintii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga golaha wakiilada. Inamadu inay garan waayeen maalintii la ansixiyey golaha iyo inay si kale ka tahay mooyaane, waxa ay maxkamaddu ku dhawaaqday natiijada rasmiga 7-dii bishii 7-aad. Halka waxa ku qoran madaxweynuhu wuxuu saxeexay 20-kii bishii 7-aad. Bal hadda aynu kala jarno tirada, imisa cisho u dhaxaysa? Runtii waxa u dhaxaysa 13 cisho, laakiin inamadu meesha 7 ayay ku qoreen. Walaa idinkuna way leegi doontaan markay hadhow dib u soo dejisataan. Anu garamaayo dee 7-iyo 13, 5-ta cisho u dhaxaysa halka ay tagtay. Kaba soo qaadbo waxa weeyaan khalad madbuciya oo kombyuutarkii daabacayay baaba khalday. Aan hore uga socdo, runtii waxay ku jira meesha isla khalad labaad, waa isla qodobkii uun. Halka hoose waxay ku qoreen madaxweynuhu wuxuu u soo gudbiyey bay yidhaahdeen golaha wakiilada xeerkan 22-kii bishii 8-aad, taasi oo waxay yidhaahdeen taasi oo ku beegan 16 maalmood kadib markii mudanayaasha maxkamadda sare dhaarisay. Halkaasina waa khalad labaad, mudanayaasha maxkamadda sare waxay dhaarisay 3-dii bishii 8-aad, madaxweynuhuna xeerka wuxuu u soo gudbiyey golaha 22-kii bishii 8-aad, bal 23-na kala jara. Runtii weli waxaan jeclay caruurta baraymariga ku jirta ay maqlaysaa inay kala jarto 22, haddaan 3 ka jaro waa 18. Odayaasha nala taliya waxay qoreen 16, waa isla qodobkii uun, haddaa ma aha qodob labaad. Halkii hore 7 ay qoreen 16 ahayd, halkii 16 ay qoreen 18 tahay. 7-dii bishii 7-aad maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xildhibaanada cusub. Waynu qaadan karnaa markaa inuu sharciyan uu ka baxay shaqadii oo uu ku siisimo uun uu sii ahaa, laakiin 7-dii bishii 7-aad iyo 29-kii bishii 6-aad inta u dhaxayso 8 cishaa baasha gudoomiyaha, 8-daa cishee baasha gudoomiyaha iyo 3-dii bishii 8-aad oo aanu dooranay gudoomiyahayga cusub Cabdirasaa Khaliif, iyo maalintii madaxweynuhu uu noo soo gudbiyey oo ah 22-kii bishii 8-aad, haddaad tirada isku geyso mar kale waxaan ku noqonayaa caruurta baraymariga ah 8-dii 8-toban haddaynu isku geyno waa 16 cisho. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha wuxuu siiyey 12 cisho.
garan maayo halka aynu ka murmayno hadii la taliyaasho sharciigu oo isku geyntooda wax ka khaldan yihiin qoraan waraaqadan oo kalena anagu waa ka jawaabina waxaan kale ku celinaya la taliyaha sharciigu waa la taliye waa la taliye qofku haduu kula taliyo waanad qaadataa waanad diida go'aanka golaha waxa gaara xilibanada la soo doortay Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland